dahabshiil group waxay isbitaalka martini ay ka hirgelisay warshad soo saarta oksijiinta. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Hoosiye Abikar Nuur iyo sidoo kale maraayaha guud ee dahabshiil group Xasan Cabdi Cawad ayaa waxa ay si wada jir ah u daafureen warshadan cusub ee soo saaraysa oksijiinta. Oksijiinta ayaa waxay ahayd sanadihii ugu dambeeyay midda loogu baahi badan yahay isbitaalada maadaama cudurka COVID-19 uu tiro dhowr jeer ah ku soo rogal celiyay Soomaaliya. Warshadan oo laga keenay dalka Turkiga ayaa maalintii soo saaraysa 1,404 litir oo oksijiin ah. Agaasimaha isbitaalka Demartini, Dr. Cabdirasaaq Jalaaluddin ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay baahida isbitaalkan uu u qabay warshadan soo saarta oksijiinta. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahadcelinaya, aad u dareensanahay baahida loo qabay warshad noocaana. Halkii salandar ee bukaan waxay noogu kici jirtay in ka badan $50 ee mararkii ugu badnayd, waxay ahayd wax aad qaali u ah ay bukaanadu ka bixi karin. Ilaa haddana magaalada intaasaa laga iibiyaa $45 ilaa $50 in u dhexeyso, aysan dadka bukaanka u baahan aysan ka bixi karin. Wuxuu noqday tuulka keliya ama waxa keliya ee dad lagu badbaadiyay markuu coronavirus dhacay. Haddana wuu jiraa weli COVID-19 oo waarka isolationka ugu talagalnay hadda bukaanada way wada buuxaan macna. Marka aad iyo aad idinkugu mahadcelinayaa isbitaalka isbitaalka Martini waa isbitaal public ah oo dan guud ah. Maraayaha guud ee dahabshiil group Xasan Cabdi Cawad ayaa dhankiisa ka hadlay warshadan marxaladaha ay soo martay, dhisideeda iyo howlaha ay qaban doonto. Warshadan runtii waqti bay nagu qaadatay. Waxaana keenay laba shay. Warshadii samayn jiray oksijiintu waxay noqdeen quuto daruuri markii uu dhacay coronavirus. Waxa kale oo waqti qaatay in alaabtii lasoo qaado logisticski iyo maaragtay dunida wax badan baa ka dhacay, containeriski wax lagu soo qaaday. Qodobka saddexaadna waxaan raadinay Tayo oo anigu warshadan samaysa anaa lugahayga ku tegey, gobol tuulad yaro Turki ka mid ah ku taalabay ayaan ugu tegey si aan u soo hubiyo waxa dadka ummadda aan u geynaynaa inay noqdaan wax tarayaan, wax dhibaynin ama mustaqbal dheer yeelanaya. Waxay soo saari kartaa 1,404 litir ayay maalintii soo saari kartaa. Mar baad ugu saad u qaybsatay ku xiran tahay. Haddaad doonayso inaad 10 litir ka buuxiso waxay noqonaysaa 1,404. Haddaad doonayso inaad 20 litir kars ku samaysana oo silindariska 20 litira aad ka buuxisana waxay noqonaysaa 27 silindar. Haddaad 40 litir ka buuxinaysana waxay noqonaysaa 36 silindar ayay maalintii ku buuxinaysaa. Marka aad isku geyn ahaan waxay soo saaraysaa 1,404 litir oo oksijiin u diyaara in bini'aadamku isticmaalo biyuratigeedu ay gaarayaan human consumption. Dahabshiil ahaan waxaan u ballan qaadaynaa inaan kala shaqeyno mar walba warshadda iyo maaragtay maintenancekeeda iyo baahida isbitaalka Martini. Dahabshiil ma aha runtii markii ay duruufaha iyo dhibaatooyin ku dhaceen bahda caafimaadka iyo bahda waxbarashada ay noo muuqatay inay tahay meelaha ugu jilicsan uguna waxtarka badan leh. Had iyo jeerna waxaad arkaysaa dahabshiil meelaha ay wax ka geysato marka emergency-ga laga tago waxa ugu badan caafimaadka iyo waxbarashada oo ah meelaha laga yaabo waddankana inay ugu muhiimsan yihiin inta badanna ishu ka lasho dadka ugu badan ee ummadana u adeega. Labada wasaaradood baa ugu muhiimsan dahabshiil ahaana labada wasaaradood priority ayay noo yihiin, khaasatan wasaaradda caafimaadkuna priority gaar bay noo sii tahay. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay xarigjarka warshadan. Markii dhibaatooyinka adduunka uu ka dhacay cudurkii safmarka ahay waxaa soo zaa'ida baahidii loo qabay oksijiinkii maadaama cudurkii safmarka ahay uu ku dhacay sambabaduna ay yihiin xubnihii bini'aadamka uu ka neefsanaay. Marka haddii sida saxda ahay sambabka uu neefsanay waxaa loo baahday oksijiin. Oksijiinadiina wadamada soo koraayo oo sida anagoo kaleeto maanaan lahayn balaantiyaashii oksijiinka soo saarayn oo maysa diyaarsanayn. Dabcan dhibaatooyin fara badanaa lagala kulmay.
وزيرك عافيمات كحكومتها فدرال كسوماليا دكتور هزا فوزي أبيكر نور أيها كغمهد علي سيد دهبشيل جروب كان انت أي كقادة تي لما يستيرك باهيدا اسبيتال كمرتيني أو اسبيتال دنقود إن ماشان معركتي مركي ودبك وين جري وكورونا هاد وكعسنا أكسجين كمغالي دا إيكو يري هبين نبدا إن ماشان لغو لحي والول وحيالا بدنو آدم وحقك قبكرين أي كهريالا ومدين أي كجران ICU iyo maareeyta isbitaalka uu buuxsamay oo aan aad tiyaad aan marnay dib aad u weyn ummado dhan ma weyn maanan wada arkin intaan aragnay oo soo garab istaagtay oo maanta marqaati idinka tiina ugu dambeeyso aad iyo aad ugu mahadcelinay marka aad iyo aad u mahadsantiin ajir xasanad Allah idin siiyo masuuliyiinta dahabshiil group ayaa hore u balan qaaday in warshad sameeyso oksijiinta ay ka hirgelin doonaan gudaha magaalada Muqdisho xilli cudurka COVID-19 uu faraba aan ku hayay bulshada waxaana warshadan ay wax badan ka tari doontaa daboolida mid ka mid ah baahiyaha ugu daran ee ka jira isbitaalka Demartini oo lagu la tacaalo dadka uu soo rito cudurka COVID-19 Zakariya Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho